madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici ayaa maanta ka soo qayb galay aas qaran oo magaalada Gabiile loogu sameeyay marxuum injineer Axmed Muuse Cadde oo habeenimadii xalay ahayd ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumkani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo dhammaantood ka soo qayb galay aaska marxuumkani oo ifka kaga tegay 2 xaas iyo 4 caruur ah, kuwaasi oo dhammaantoodba ku nool magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Madaxdii iyo dadkii ka soo qayb galay aaska marxuum injineer Axmed Muuse Cadde ayaa intooda badan iska daba maray taariikhdii iyo waayihiisii nololeed sidii uu ku sifaysnaa, iyaga oo Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumka, Ilaahayna samciyo iimaan uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay. ilaa un xariis laxmed Muuse Cadde
الله أن حارستي مرحوم كان أيا إساقو أها إجنيالك أول كالي جيري نسقرنيكي أغو تنبيي دلك جبوتي كونا شقين جيري حرفة ديس أقونيد أي إلهي هبادة أسيي وحانا دوكي سنة أي أغو تنبيي أكون نولا مغالا مدح دا قبل كاني قبيلي إساقو أو إهلييد إيا صاحبتين ممودة دير أح أي الهاي مدحوين كحيقين كجمورية دا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وعلمي محمد شامع فوغان أرق دا حرطاي ستار تيفي مغالا دا قبيلي.